dadka barba u haysto moodaya dawladda waaweyne inaynu degnay inay rabaan in dagaalku inaga dhamaado inay rabaan in caynkan ma jirto waxay u socdaan inaad waliga degin dawladda waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaale yahanna oo mas'alada ka fakara oo wadannada kala tala bixinta siyaasadii loo dumin lahaa wa group dhisan ma aha wax theory ah wa group dhisan wa ku ka warramayo kale convention of economic hitman ninkii qoray oo kale oo kamid ah gurubada tan bal waxaan idin sheegi karaa gurubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan dhaqaaleyaana Soomaaliyeed inay kamid yihiin qofku marka dambe balaayada waa inuu arkaa inay nolosha kamid tahay halkay Soomaalida la gaarsiiyay weeyaan qof Soomaaliyeen wax badan iba jiraan marka maalinta qarax yar ee dhacay islaaha wallahi dhib baa soo korodhay laakiin wuu la qabsaday wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho waa halkii lala rabay waxaan aan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo waa waxay istaraatiijiyada caalamka ku dhigaan nin ka mid ah culimada Soomaaliyeed jaamacadka reer galbeedkana raga joogay waa weyn ka tirsan ayaa wuxuu yidhi waxaan imaaday sababa markaasa waxay iga soo horbaxay buu yidhi nin baa ii yeedhay cabdul cabdi xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay buu yidhi markaana eegayna waa nin cad uu ii yimo aduu ninkii way iswareysteen ninku muxuu ahaa marka kan united nationskii qaybo dhan buu haystaa laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesarada waraaqa u kala qaada markaasaan ku yidhi buu yidhi waa saad xaggan ku heshay intuu diirka isqabtay buu yidhi dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye adiga awowyadaa baan shaqaynin buu ku yidhi waa ruti caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagu awsiya u noqdaan inay yihiin uun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin waxna kama jiraan dowladaha yaryar iyo dadka masaakiinta iyo caynkani waxay in badan eegaan almujtamaci duwali muxuu inaga qabaa dowladda waaweyne siday qorsheheenna u arkayaan markaynu masaladan ka hadlayno ugu horey waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin caalam iska bannaan oo adiga qorshahaagu soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay duni iska soo wada horjeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo waxaynu joognaa meel si loo gaadho cid waliba maslaxaddeediiyo hadafkeeda awooddeedoo dhan ay isticmaasho waxay dhahdaan kuwa xoogga badan leh ee maanta dunida qaybta badan waxay u arkayaan horumarkooda inuu ku xidhan yahay dib u dhaca ummadaha saddexaad siiba ummadda muslimka saa daraaddeed qorshahooda waxaa ka mid a inaad adigu weliga horumarin weliga inaad horumarin baa qorshahooda ka mid a walidaalik ayaa hay-aadkooda dhabta ahi waxay fuliyaan waxaa ka mid a waxaa la yidhaha siyaasatu takhriib subversion in la qaso ummadaha inta kale idan waxaan leenahay meel baynu fadhinaa aynu rabna inaynu horumar samayno ama ummad noqonno ama dad noqonno ama dowlad noqonno laakiin waxaa kugu xeeran cidaan ogolayn inaad waxaasi samayso subversionku almukhaabaraat alcaalamiya waa waxa ugu badan ee loo dhigo saa ummad loo hagardaameeyo saa dad loo dumiyo waxay dhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeyaa horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa saddexda shay waa maxay waxay dhahdaan ixbaad demoralization in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi adigu waxaad u baahan tahay bay ku leeyihin capacity building soomaaliyamka soddon sannadood waxaa lagu waday maxay capacity building waa ma awoodaane waa laydin dhisayaa awooddiina la dhisayaa kuwa dowladda yar haysta iqtisaadiyaadkooda waxa ugu badan ee lagu tawjiihiyaa waa iqtisaadu siyaaxa waa dhaqaalaha ku salaysan bay yidhaahdaan maxaa la yidhaahaa tourism siyaaxa waddankiina meel loo soo taga ka dhiga xayawaankiina hadilina kan hasaba iyagu intoodii way madhiyeen maxay iyagu u dayn waayeen siyaaxadu waxay yidhaahdaan in economics marka la joogo waa qaybta ugu horeysa ee dhaqaala burburku ku dhaco bini aadamka marka dhaqaala burbur bilaabmo bal waddannadan islaamiga u fiirso qoloba waliba waxay leedahay raxanta dayuurada ee dunida ugu badan iyagoo qoobada yaryara ayaa qolo waliba waxay leedahay raxanta dayuurada ee dunida ugu badan qolo waliba waxay doonaysaa inay siyaaxa ka shaqayso waa dhaqaala burbur sidiisa u yaalla dunida waxay yidhaahdaan ma horumaro ummadaanan isteriyaal noqonin ee casrigaynu noolnay waxay yidhahdaan marka alixbaad ixbaadku waxa weeyaan in adiga demoralization lagugu sameeyo in lagaa dhaadhiciyo inaanad wax qabsan karin
inaad dambayso, inaad ku qanacdo kaalmadiisa mooyaane inaad adugu hore u socon karin. Ka labaad waxay yidhaahdaan, weliba waxaa laga yaabaa inaad isdhaahdaan miyaa la maagaya, maya dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin gruub dhaqaalayahana oo masalada ka fakara oo wadannada kale talabixinta siiya sidii loo dumin lahaa. Waa gruub dhisan, maaha wax theory-ya, waa gruub dhisan. Waa kuwa ka warramayo kale Convention of Economic Hitman ninkii qoray oo kale oo ka mid aha gruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa gruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayaana Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Markaynu taasoo dhaafno, waxaa garan kartaan waxay ku sameeyeen Eeshiya iyo Numuur Sabca. Dowladii lalahaa waa Tigerska ama shabeellada toddobada ah. Hal dowlada baa talabixintoodii diiday iyadoo qura badbaaday. Intii taladoodii aqbashay waa la waayey. Malaysia qura diiday talabixintii Australia ku bixinayay, way guuleysatay, mushkilada way ka baxday. Lixdii qaatayna way jabeen. Shayga labaad ay sameeyaan ee subversion-ka ahi waxay dhahdaan waa zaczacatu istiqraar, destabilization, in wadanku crisis-ku uu ka jiro had iyo goor, inaanu degin. Dadka barbaa u haysto moodaya dowladaha waaweyne inaynu degnay, inay rabaan in dagaalku inaga dhammaado, inay rabaan in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nations-ka xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee ilmaa yare caruurta aabihii markuu dhinto maxaa la yidhaahdaa? Xoolihiisa ma maamulan karee, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qoraya waa intaa. Askar ma yeelan karaan, way istilayaane, qoryaayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale hawa ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaada mooyaane adiga ciidan kale in lagu duldhigo wax kani. Waxani ma aha jacayl lagu qabo, ee waa destabilization. Waa inaad ku jirto inaad weliga soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin, iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kolay kama madhnee, ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theory-gu uu tilmaamaa waxa weeyaan waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic lazima. Qofku marka dambe balaayada waa inuu arkaa inay nolosha ka mid tahay halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yare dhaca buu isdhahaa wallaahi dhib baa soo korodhay, laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization, qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho waa halkii lala rabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan buu dadkan kaga digay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istraatiijiyat ilcaalam ku dhigaan. Maalan waxaa jira buugu qoray nin jainiisa 2500 sannadood ka hor noolaa, Sanad Zuo baa la yidhaahdaa, waa filosof jeneraal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 statement oo koob kooban inuu yahay. Culamada istraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, militariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, faniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa in ikhdaacil caduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz buu yidhaahaa. Cadowga inaad jabiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarreysa la gaadho buu yidhi. Walcamalu alcaskari huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi buu yidhaha. Militarily inaad cid u jabisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jabiya buu leeyahay. Yacni inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jabisa waa qaabka ugu liita buu, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarreysa waa maxay? Inaad ninka jabiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiban ama waxba kaaga dhiban inaad jabin karto. Walidaalik ba wuxuu tilmaamaa in alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka bal dalika aladii laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Haliyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiya ee laga dambayn karaa ma aha buu yidhi ninka 100 guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu guulaysto. Ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, ilaahay wuxuu ina leeyahay ya ayuha alladiina aamanu ittaqullaah waltandur nafsun maa qaddamat lighad. Alictimaad cala nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khutadkeena iyo road mapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid.
waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad blangaraysato waad guulaysan kartaa. Ama cid kale ii wanaajinaysa warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, ilaahay kitaabka qur-aanka ee soo degay 1400 sannadood wuxuu inagu leeyahay maa yawaddu alladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazzala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu dhu lfadli alcadiim. Ma jecla baa rabbi leeyahay kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiin ba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazzala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga alle inaad khayr ka heshaan, maaha in iyagu khayr ku siiyaan, xagga rabbi in khayr idinka yimaada ma jecla baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan midaan jeclayn inaad xagga rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya haddaad rumaysato waad jabtay. Waxaad ka mid tahay kuwii la soo tilmaamayay iyagu mala waa gabyaagii soomaaliyeed sheegayay baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane waan doonayn inaad heshaan daayn abidkaaye dadkuna moodi duul wada dhashoon wuxuu dahsoonayne. Yacni nin soomaaliyeed oo nin soomaaliyeed oo kale tilmaamaya, laakiin xaqiiqadu wax weeya waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran khutada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdo dhammi ka baxsanaadaan. إلهي بوح لي يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. وركوا إيمانك لك هلا يو ورلا تلي يا لآن إذنك هين هيا لن نبا إلهي لي وإذن لقوين يعني لا يألونكم خبالا وإذن فسهادين ينبر ربكو شاقا. markaasaadna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota, haddaad iimaansanayso khubaro badan baa leedihin. Laakiin diirka cad nin ka mid ah culimmada soomaaliyeed jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan ayaa wuxuu yidhi waxaan imaadi sababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay buu yidhi nin baa ii yeedhay cabdul cabdi xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay buu yidhi markaana eegayna waa nin cad uu ii yimo aduu ninkii way iswareysteen. Ninku muxuu ahaa marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha professorada waraaqa u kala qaada. Markaasaa ku yidhi buu yidhi waasaad xaggan ku heshay intuu diirka isqabtay buu yidhi dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye adiga awowyadaa baan shaqaynin buu ku yidhi waa ruti aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuuna leeyay waddu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa, waxaad haysato adigoo haysta inaad horumarto ma rabo, waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho waxba maad faa'iidin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khutaynu u baahannay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu degannay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa, inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhaahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan halka laga bilaabo bay yidhaahdeen burburinta ummaduhu. awal maraaxil takhriib huwa ifsaadu alakhlaaq bay yidhaahdaan, waa dhaqandoorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo first stepka la qaada waa in dadka moraliskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalam alislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa isaga iska waramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wado dhammi waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa biniaadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhaahdo xuma samee ma aqbalo, laakiin xumaa shaadhba lahuya. Aadam ibliis kuma odhan nin geedkan cunaa dambaabtide, muxuu ku yidhi shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya geed markaad cunto shajarat alkhuldiya adiga waxa lagu odhanaya waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda caruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro, xaggaasay ku dulman yihiin xuquuqi meeshan ma taallo. ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta caruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala, laakiin shaadhka sare ee la huwinaya wuxuu yahay maxay eray aanad ka didaynin oo ah xuquuq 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee wax macquula laba saddex midhoo loojikana la sheego
لكن من رايتس با نبانين وتقيا يا هيومن رايتس كميدا قف بقى لبدل يا با هيومن رايتس كميدا يعني واحد بدن با لينو شيغيا لكن واحد كان لينو شيغيا اذا هدي اخلاق ضو ايلونتو ومراحل الفساد كو هلكو كبلابمو قال هذا ما انت جوقت قال كو غوين وريتشارد دوكنز ونبي للحاد بيغو يراه ذا بروفيت اوف اثيسم دين لا انت النبي غدا بكو شيغان انو ياي وأن قال لي قد ريوشن أي وحلية هي من الصعب جدا الدفاع عن القيمة الأخلاقية المطلقة على أرضية أخرى غير الدين ووح أدقب لي إن أدود فاليو أخلاقيت أخلاق في عيني إن أتكور رمي كرتو أدقو أن كنت أقنين بولي دول دينيت دين الآن يا أخلاقي مرنبا اسم فوليان بولي هذا كان لي إلهي ما يردتك ويريا وبقيس قدر ليشن بكو غريا حولي أخلاق لا هذا تربطه إن الفاليو سن شاكتو وإن كنت أغنت هايبو تلمام يا محي ريليجيس جراوند هدارت هايسانين ما صورتك لها بو تلمام يا أيها الأحبة هل إن مركا إلهي سبحانه وتعالى وحين إليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون لابد جربة إلهي نوسو علي إلهي عبسيدي سيني نكود داله أجننا ولتنظر نفس علماء واحدة أنا أيضا قيبت هوري مركا إلهي سفري تقوى دا إنت إيمانكم بالله يري يا أيها الذين آمنوا لكن مركي لسفري نولشين لقرشيو ولتنظر نفس أي كل نفس نفها اكتبا ليري مركا واحدة هذان النداء بالتقوى ولخصوص المؤمنين بيت الماما وهي يقوم بمنتفعين والأمر بالنظر لعموم كل نفس نفها اكتبا ليري ما قدمت الغد بري وحضوه رمرسطه الغد بريدا دوا نقوم كرا بريدا دركسا نقوم كرا وحكادن بيودمي وبريتو وحكادن بيودمي وبريتو إن الله خبير بما تعملون إلهي وقنوغي هاي وحا سمين إسان قستيقا كليدين هي بواطنتين هي ظواهرتين بالربي وأوغي سبحانه وتعالى بشارو هذي سفر لو قل جري براشد القرآنك حتى وحاد كبران إسا قرآنك إيو علوم تشريع عذا هذيكو أوجوه قريكا إيو قوبت هذا شقوب دوسيغا أولاينكا اي براشاد قرآنكا كريمكا يشريع الإسلامكا دروستا او سيدا تحانها او ديو وحاكمدا براشاد قرآنكا كريمكا ايو هيقادا علوم تشريع عدا إسلامكا تربيدا أولادا ايو لقاد عربيغا هادا با اسخوريست واي سعوطا هلان هروغان وحي فافاهينا كلاحريد نبراد شاشادا كاقا مطلا هموغاني دوسيغا أولاينكا براشاد قرآنكا كريمكا يو علوم تشريع عدا اي دارو الهجرة